iyo BTC hadda ma ku cadiyaysaa xalay waxa ku gooracday wiil iyo gabar ayada ee dhashaafada xala hal saacamal marka horeey u gubtay ilmahan horeey u gubtay bil ka hore ay gubtay marka soonkii ay soo reesteen iyadii agteeda ee ilmaha isbitaal laga soo baxshay hooyo labadeed cunu gooracday wax yar maahan xalay dhac marka habartii dhashay abreysi markii leeri waa aamin weyn sababtoo ah bini'aadinka nin kastaba hadalka sidii uu u qaata marka habartii hadii ay bireysay hataa ay dhashay ay bireysay oo ayda ka soo baxay caloosheeda ka soo baxay saas u bireysay haday bijirto oo Soomaalida wax Allah wixii saas ugu jiro Allah naga qabto labadii cunug ay ifka ku haysatay ayay gowracday qofka aan ka hadlayo waa hooyo Shamso oo laba cunug ay dhashay ku gowracday waaxda saddexaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir dhacdada halkan ka dhacday si gaar ah waxa uga dhacday guriga iga dambeeya waxaana dhacday hal saac oo xalay waxaana dhacday halkan ka dhacday ay murug iyo ama ka ku reebtay dadka shacabka ee halkan degan waxaana loo sheegay in hooyo Shamso hore ay labadan cunug u gubtay ugu dambeynna xalay ay gacanteeda sababsatay isla markaana ay la sheegay in halkan ku gowracday labada cunug ee gowracday ayaa soo biskooday barbilowgii maalmihii ciidda ugu dambeyn waxaa la sheegay in ilmaheeda ay gacanteeda ku baxeen waxaana loo sheegay hooyada ilmaheeda gowracday inaysan miir ahaan aysan fadhin dadkii ugu badnaa ee deriska ayaa halkan ku sugan inkastoo labadii caruur saaka la duugay waxaana halkan ka taagan murugada iyo urkutaalada dadkan halka ku sugan ay ku reebtay dhacda gurigan ka dhacday qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa oo shabeelle la hadlay ayaa ka warbixiyey falka aadka u fooshxun ee halkan xalay ka dhacay inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun meeshaan waxaa ka dhacay qadar yar oo xanuun badanaa ka dhacday waana wax ilaahay qadaray ilmo yar yar oo isla dhashay hooyadood gowracday midi ku dhufatay gabadhana waa xanuunsaneed sida naloo sheegay marka qadartaasaa dhacday waana ka tacsiyadeynaa ilaahay inuu samri iyo iimaan ka siiyo labadii waalid oo dhashay waayahay maama hooyadeed ilmaha ma ayadaa dhashay ayadaa dhashay ha ayay waxay ku gowracday midi waayahay marka maamada madaxa waxaa loogu jeemis qof caadi ah maamada waa xanuunsaneed anaga daawaab la u socotaba gabadha waa xanuunsaneed xanuun caadi ah mise dhimirka xanuun kale dhimirka waay waayahay dhacda xaggee ka dhacday gurigaana ka dhacday waxba cusriya naguma reeban wiilka iyo gabadha ilmaha dhaleen waa laba qof oo isla dhalato ilmo adeere ah waxaa waaye wax ilaahay noo qadarin qadarta waa arki jirin intaan in ka badan way nagu dhacday laakiin ilaahay naguma soo celiya ilaahay waxaan ka baryaa inuusu ilaahay nagu soo celin dhibaatada intaan la eego kaleeto inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun meeshaan argagax xanuun badanaa ka dhaca hooyo ayaa laba cunug iyadayada dhashay gowracday walaahi urkutaaleen ugu reebta waayo hooyo labadeed cunug gowracday wax yar maahan xalay dhac xalay dhacda hal saac walaahi urkutaaleen ugu reebtay xanuun waxaa ah hooyo ilmaheeda gowracday walaahi murugo waa jirtaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeena iyo qalbiga waalidka ilmaha dhalaba uu qaboojiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay sabri iyo iimaan halaga siiyo dhacda xanuun badanaa ka dhacda deriskeena waa gabadhaan marka waa isnaqaane xalay waxay ku gowracday wiil iyo gabar ayada ee dhashay xaafada xala hal saacamal marka horeey u gubtay ilmahan horeey u gubtay bil ka hore ay gubtay marka soonkii ay soo reesteen iyadii agteeda ee ilmaha isbitaal laga soo baxshay meeshaana lagu dhadhay jir suuqan aan ku arki jiray labada cunug afar jir iyo saddex jir waa gabadha afar jir waa wiilkana saddex sano jiraa marka xala hal saacamal ay gubtay ninka ayada qabay banaankan oo dagaal yar ka dhac jidkan oo usoo baxay markoo usoo baxay ayada intaasay ka faa'iideysatay toore midiyay soo galatay midi cusub ee ku biraysa labada cunug waxaa dhacday hadda aniga markii ay dhacaysay goobjoog kama ahayn laakiin markay dhacday kadib aan imaanay marka ilmihii oo meed aho oo dirinta ku duuban aan ugu imaanay wiilkii gabadhii wiilkii gabadhii marka markaan fiirinay waa dhaqaynaha isdaanay gabadha marka gabadha mutayta inay dhaqdo wiilna wiila mutaysna inuu dhaqo marka anaga wiilkii aan soo qaadanay gabadhii waa soo qaadanay sariirtan saarnay wiilkiina gudahan la galnay dhaqo aan galnay wiilka marka qoorta waa laga biriyey sidii xoolaha oo kale loo biriyey
marka habartii dhashay bareysi markii la leeyay waa aamin weyn sababtoo ah binaadinka nin kastaa hadalka sidii u qaataa marka habartii hadii ay bareysi hata ay dhashay ay bareysay oo ayda ka soo baxay caloosheeda ka soo baxay saas u bareysay haday bijirto oo Soomaalida wax Allah wixii saas ugu jiro Allah naga qabto wayay bal ka waran xaafada xaaladeeda maanta maxaa ka taagan xaafada xaalada maxaa ka taagan saayida ka macnaha rabaas masiib rabaani aan waligeena arkinaa reer xaafada ee maanta ay la yaaban yihiin ka taagan Anas Maxamed Soomaan Shabeelle TV Muqdisho. abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada